deegaanka tukareeqay gobolka Soole ee habeenimadii xalay abaar labadii habeenimo laga maqlay dhowr qarsaas culus taasoo sida dadka deegaanka noo sheegeen u dhaxaysay ciidamada Soomaaliland ay ku sugan jiidaha tukareeq iyo ciidamada qaatumay oo hoggaamiyo Faisal Falaalug dagaalkan oo dhacay xilli habeenimo ayaa wax war oo sugan laga helin inkastoo shacabka deegaanka tukareeq oo aan la xirnay ay sheegeen inay ku baraarugeen hubka noocyadiisa kala duwan oo ka dhacay jiidaha ay ku sugan yihiin ciidamada Soomaaliland hoggaamiyaha ciidamada khaatumo Faisal Falaalug oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in weerarkaasi ay ku qaadeen ciidamada Soomaaliland fariisinkoodu yahay deegaanka tukareeq hay'adu wuxuu ka gaabsaday inuu faahfaahin dheeraad ah ka bixiyo maamulka gobolka Soole iyo ciidamada Soomaaliland ayaa weli ka hadal weerarkii habeenimada ee xalay ee ka dhacay deegaanka tukareeq waxaana dadka deegaanku xaqiijiyeen in saaka ay ka jirtay deegaankaasi dhaqaaqyo xoogan oo ciidan lama oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarkan hay'adu labada dhinac ayaan ka hadal khasaaraha kala gaaray deegaanka tukareeq oo hore dagaalo culus ugu dhaxmareen ciidamada Soomaaliland Puntland iyo khaatumo oo dhinaca ayaa weli ka jirta xiisado dhaqaaqyo dagaal kuwaas oo aad u xoogan arrimahan ayaa ku soo beegmaya xilli Soomaaliland iyo Puntland ay la kala wareegeen maxaabiis ay ku kala qabsadeen dagaalkii kal hore ka dhacay deegaanka tukareeq Cabdiraxmaan Cali Ducaale Horyaal TV Laascanood.